maanta halkan waxaan u fadhinaa oo ah xarunta manaahijta qaranka, hawl muhiim ah oo ah wasaaradda waxbarashada oo ka mid ah howlqabadka wasaaradda waxbarashada ee ugu muhiimsan, gaar ahaan waaxda qorsheynta iyo siyaasadda. Waxaan maanta halkan u fadhinaa in aanu kala dirno ama aanba baxaan xog ururiyaasha waxbarashada qaranka, kuwaas oo soo ururin doona dhammaan xogta dugsiyada dalka oo dhan. Dugsiyadaasi waxay u kala baxaan afar qaybood: dugsiyada hoose dhexe, dugsiyada sare, dugsiyada xirfadaha iyo farsamada, iyo dugsiyada waxbarashada dadban. Sidaa marka loo eego, waxaa ka dhiman oo keliyata waxbarashada sare. Insha allahu sanadka dambe waxaan ku dadaalnaa in isagana waxbarashada sarenana xogteedu ay soo xarooto. Sanadkan waxaa lagu soo daray waxbarashada dadban, waxbarashada xirfadaha iyo farsamada. Sanadka dambena waxaan ku soo dari doonaa insha allahu waxbarashada jaamacadaha. Kooxaha xog ururiyaashu waxay ka kooban yihiin 22 kooxood oo kala tegaya 14 gobol. Halkan hadaba maxaan ay tahay dardaaranka iyo fariintaan u diraya maamulayaasha iyo guddoomiyeyaasha gobollada. Guddoomiyeyaasha gobollada waxaan fariintaan u diraya waxay tahay in ay xil iska saaraan sidii ay u soo qabsoomi lahayd hawsha xog ururinta. Waa marka koowaad waxaa la helayaa xogta arday kasta oo ku jira waxbarasho noocay doontaba ahaatee. Waa marka labaad waxaan loo sameynayaa si loogu go'aan gaadho qorshayaasha qaranka ee la sameynayo waxbarashada, hadday tahay dugsiyada la dhisayo, hadday tahay buugaagta la qaybinayo, hadday tahay qalabka kale la qaybinayo, hadday tahay macallimiinta la guneynayo. Waxay ku salaysnaan doontaa xogta waxbarashada qaranka la soo xarunayo. Sida anigaba shaqadu qaranku ay ii saaran tahay intay iga soo beegtaa, adinkana waxay saaran intay kaga soo beegtee, dhan ha looga soo wajeesto. Waxaa loo kala baxayaa 14 gobol oo kala ah gobolladii waaweynaa Awdal, Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Gobollada kale Badhan, Saraar, Buu-Hoodle, Oodweyne, Hawd, Gabiley, Salal, dhammaan gobollada dalka oo dhan way tegayaan. Waxaana tegaya 22 kooxood ayaa tegaya. Gobollada waaweyn waxaa tegaya gobolkii walba 2 kooxood, gobollada yaryarna waxaa tegaya gobolkii walba 1 koox. Halka koox waxay ka kooban tahay 3 qof. Waxa weeyaan qof ka socda wasaaradda dhexe, qof ka socda xog ururiye ka socda gobolka, iyo guddoomiyaha gobolka. Tiimkii walba intaasu ka kooban yahay. Insha allahu waxay qaadanaysaa muddo ah 15 cisho ugu badnaan. Gobollada 15 cisho ugu badnaan, ugu yaraana 10 cisho.